magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah looga daahfuray xarunta halabuurka tignoolajiyadda oo ay iska kaashadeen Somaliland iyo sidoo kale waddanka Taiwan. Waxaana goobta daahfurka ku sugnaa mas-uuliyiinka kala socday labada dhinac. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda Somaliland, Aamina Xuseen Maxamuud, waxaana ay faahfaahin ka bixisay xaruntan cusub iyo sidoo kale waxyaabaha ay qaban doonto. Xarunta tani waxa weeyaan xarun loogu talagalay in lagu soo saaro generation technology-ga la haysta oo aqoon buuxda u leh. Xaruntani waxay ka kooban tahay fasallo, waxay kaloo ka kooban tahay computer lab si fiican oo heer sare loo qalabeeyey, waxay ka kooban tahay hoolalkii shirarka, goobihii nasashada, meelihii cuntada lagu sameysanayay. Xaruntan waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka iyo mashruuca horumarinta ee ICDF. xarunta waxaa ka shaqeyn doona shaqaale leh takhasusaad gaara, waxaanay shaqeyn doontaa labada gelinba haddii la yidhaahdo. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee aanu aasaasnay xaruntan waxa weeyaan kobcinta aqoonta ICT-ga shaqaalaha dowladda iyo bulshadaba, maadaama wasaaraddu mas-uul uga tahay horumarinta adeegsiga tignoolajiyadda qaranka ay mas-uul uga tahay. Waxaanu kaloo halkan aanu aasaasnay si ay dhalinyarta aqoonta ICT-ga loo helaan tababaro iyo xirfado gaara oo ay ku horumariyaan aqoontooda ICT-ga. Waxaanu kaloo furnay inay goob u noqoto bahda halabuurka tignoolajiyadda oo ay ku kulmaan, islamarkaana ay ka helaan dhiirigelin iyo gacanqabasho. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambassador Alan Lu, isagoona taabtay faa'iidooyinka xaruntani ay ku soo kordhin doonto horumarinta tignoolajiyadda Somaliland. Good dream for the young generation. Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska dabaqaatay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda, horumarinta maaliyadda, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyo sidoo kale guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland iyo safiirka Somaliland u qaabilsan waddanka Taiwan oo dhammaantoodba soo dhoweeyey xaruntan cusub. Ummad waliba waxay ku dhaqaaqdaa, ku horumartaa, isla markaana meel ku gaadhaa. Waa kolba sida dhalinyartu ay uga faa'iidaysato fursadaha ay noloshu siinayso. Sidaad ula socotaan, iminka waxa ugu badan ee ummadaha ku kala horeeyaan waa adeegsiga tignoolajiga weeye. Haddii markaa dhalinyarta aan laga gacan qaban, isla markaana aan loo fududayn in ay ka faa'iidaystaan tignoolajiga, waxaa halkaa ku seegaya ummadda reer Soomaaliland fursado fara badan oo ay tignoolajiga ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Runtii waa farxad guud ahaan Soomaaliland, gaar ahaana bahda ICT-da. Xarunta halabuurka Soomaaliland, wasaaradda isgaarsiinta iyo safaaradda ama mashruuca horumarinta dalka Taiwan ay iska kaashadeen in maanta daahfurayno. Waxaan jeclahay inaan aada ugu mahadnaqo wasaaradda oo shaqo weyn oo ballaaran soo qabatay, mashruucana in badan ka shaqaynaysay, maantana meel aada u wanaagsan joogta. Waxaan markaa filayaa insha allah biidnillaah inaynu aada iyo aada ula shaqayn doono dowladda Taiwan oo wax badan ka faa'iidi doono. We can do it because we have the critical resource for that, and that's young educated people. But to realize that dream, we need support facilities. We need four support facilities. We need physical support facility, business support facilities, technology support facilities, and financial support facilities as well. We all gather here today to collectively mark the commencement of the most momentous feat of this special relationship, the Somaliland-Taiwan Cooperation on Information and Communication Technology. The ICT project aims to enhance the e-governance of Somaliland by improving the efficiency of intergovernmental data exchange, by building a data exchange platform, establishing a national ICT center as a hub for ICT capacity building, and assessing to improve the management of government networks. Xariir ka saar wararka telefishinka Star, Hargeysa. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees.
isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.